Soomaalana dadka ayaanay ku qarcin karin midnimo ayaynu qaadanayna dadka ayaanay kula dhicin midnimo ayaynu qaadanayna miya oo in ay markaas cadawga ciidamadeeda iyo maamuladeeda maamulkeeda iyo goboladeeda cadawga u nugleyso oo dhabarka ka jabiso oo iyadu ay markaas jilciso ninkaas isaga ah ciidamada hoggaaminayo oo aad u xoogan oo jabhad ahaa oo in muddo duurka kula jiray ayaa magaalada Lascaanood soo galay gudaheeda kadib saraakiil ka tirsan Soomaaliland saraakiil dowladeed oo sarsare oo Soomaaliland ka tirsan ayaa wax laga weydiiyey maxay yihiin ciidamadan calamada kala duwan sita ee magaalada aad ku soo dayseen ee aad u fasaxdeen markaas waxay ku jawaabeen nimankaas saraakiisha ah ciidamadan calamada annaga u ogolaanay waana ciidamada Soomaaliland aakhirkii waxaa ka dambeeyay 25kii August dacdada 25kii August ayaa ka dambeeyay السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ورسوله وضع صاحب يا دمانتين حل كستا يدين تهاي يا مال كستا ومقال كي يدين كسو قاري برنامج كاننا وحاي نكولا فقوري دونا سوماري لان ومقالة عيرق قبل غي يابا إن مركاس اي قعنت اذا كبحضو مركا اللي يغو سانسان تا ديار قرو قدوشي اذا لغو سماين ايو اوان كهر تغينين إذا ماذا لغو دابولا إيه الدولات كمقالة إيرقا هو أرتو عدكان آد مغلسين وحوويان نين كميدا مركاسي شبهد دان دول فردا مقالة إيرقا هو وحانا لغو مقعابا هبالكا شدك أيا لغو مقعابا وحبالان قادة يا أما كل آران يا تودوبات كان قديهيس بيشا تشولاي سيبا تضباتك اوهر رأيه هي تضباتك حيقه إن أي كوكا لبيحي الدوانان ميرش اللي يرهدو عيريكا ميرش نوحا كتاقن اسمروه عيا كتاقن سدوكرا وحا كتاقن اسفهميوه عيا كتاقن وحا ينوين دا يكتا أما عيريكا با أي أرهاد يكتا سدي كقبستاي magaalada Lascaanood wixii ka qabsaday Soomaaliland ayu raad ka ceeri gaaba weeyay sababtoo ah aan sidaa u leeyahay wax weeyaan Soomaaliland iyada oo fadhida gudaha magaalada Lascaanood 80 km xagga garowga iyadoo ka fadhida ayaa 3 bilood dushooda lagu diyaar garoobay waa lagu diyaar garoobay hubkii baa lagu soo iibsaday ciidankii baa lagu dhistay rasaastii baa lagu soo gatay waa lagu dul tababartay waliba calamadii baa loo soo tooshay dadkii baa loo soo urursaday lacagtii baa loo dalbaday kadib intaasoo dhan waa dusheeda weeyaan waa ciidamada dushooda weeyaan intaas oo dhan Soomaaliland way arkaysaa kadibna maxaa lagu qaaday maxaa lagu sameeyay weerar baa lagu qaaday markii wax walba la dhameystirtay ayaa weerar lagu ekeeyay weerarkaasi muu kala joogsan muddo 9 bilood ah muu kala joogsan wax yar oo tirsan oo maalmo ah ay ciidamada Soomaaliland weerar qaadeen maalmahaas tirsanna markii ay magaalada dhexdeeda tageen ayaa siidhiga inta lagu dhuftay waxaa lagu yiri magaalada dib uga baxa sida saraakiisha markaasi Soomaaliland ayaa amarkaasi labadaba bixinaysay haddaba waxaa isweydiin lama mashruucii Soomaaliland ee gooni sutaaga ayaa soo gabagaboobay oo isla Soomaaliland ayaa ka shaqeynaysa mashruucan fidinta ah laftigiisa taasi shaki weyn bay leedahay haddii ay taa tahay taasi haddii ay jirto oo Soomaaliland ay ku daashay gooni isitaaga oo madaxda Soomaaliland ay doonayaan in waddankii la isku celiyo jidadkaas ama dariiqooyin aan ahayn oo nabadgelyo ah oo iyagu ay keeni lahaayeen ayaa ka fiicnaa in ay maraan
انتي عيدن كودي حراكو حرايان لقد دول ديار قروبو كدبنا مركا لقد دول ديار قروبو إلا واوحا كو حراي سنة وير لقو قاضو وحرا داس لقو قبو كدبنا قعمها لقاح الحرابة قعمها انت لقاح الحرابة لي رهضة دقال مقالة كرتان ميشوة مقالة كون مقالة دو وير كو قاضا يقو ما بورا دحدو دي جيدا ايه تشبين ايان او كو دقال ما ايان وهو حاجة عجيبة وياه حتى دت كرير سومال لأن آد بيقول إرسين على التاسيلة آد أي يقول إرسين مرة واحد كله ين عيدن كواحد شبيه وجان كيس مرة واحد كورن عيدن كسومال لأن بتشبيه مرة واحد كورن عيدن كواحد شبيه هون أو دارات يبي رفر بدن ويسوس أو باهستة مرة الدولة ده الحكومة ده أيه شبيسين أي كورن أيه على كل حال دعدوين كآد كولا ياب كلا إلا يمكن كان اللي يسوي ديوه يلاس عنا الحل اللي قاسي كان عيوحة كمدة نك اللي يره هذا قرار جامع قرار عالي عيدا ما هو وطوه أو مقالة السوق قرية حتى نك هاسي شان إيا طبان سنة ميل أي سومالي لان كتل السي هل هبين أموه يعني ماشي أي سومالي لان تكتبه جيدي بو كعية أو كك ومركز وكجوري إن كاستا oo magaalada oo markaasi ka dha ku dha aan ka dhashay ee tuulada la yiraahdo Saaxdheer oo guryahooda ay ka dhisan yihiin inkastoo ay Soomaaliland ka talin in ay marar gaar ah ay hawlgallo ciidamadooda ka fuliyaan kadibna ay dib uga noqdaan oo lascanood ay dib ugu noqdaan maahane ninkaas isaga ah ciidamada hoggaaminayo oo aad u xoogan oo jabhad ahaa oo in muddo ah duurka kula jiray أي مجال هذا الله سبحانه وتعالى قال يبدي هذا كذب سراكيل كتر سن سومالي لا سراكيل دولة دي أو سر سرة سومالي لان كتر سن أي واحد لجو يدي إذا مثلا المركز يدو أولي بالجويري وضع مكلا كيم أما على مكلا ستة محيين إذا مثلا على مدى كلا دوان ستة ee magaalada aad ku soo deysay ee aad u fasaxdeen aad ku fasaxdeen markaas waxay ku jawaabeen nimanka saraakiisha ah ciidamadan calamada anaga oo ogolaanay waana ciidamada Soomaalila aakhirki waxa ka dambeeyay 25kii August dacdada 25kii August ayaa ka dambeeyay aan baaris dheer oo aan ku sameeyay gobolkan Ceere Gaabo amaba magaalada madaxdan Ceere Gaabo ee gobolka Sanaag waxay haysaa jidkii laas aanood weliba baaris dheer oo aan sameeyey waxay sheegaysaa ciidamada Soomaaliland wixii soo haray ay oo ku sugan in jiidahaas marka dagaalku ka qarxo la geyn doono aakhirkana halkaas markaas lagu murdin doono iyada oo shirqoolkaas aan ilaa hadda aanay caddayn cidda u dhigaysa هذا نكن السجعة وحال اللي هذا هبل كات شبك لما بلاد كهر أما صدح بلاد كهر وحكوس من بدها مجال هذا عرق جابه وحوش يكت مركا يسقوا إنه ما ملك عرق جابه إنه يسق فيها كدبنا ما ملك يمشي تشوجو بكسو صار المجال هذا بكسو ريدن بنان كذا ميل أن سداس وقف فوقين أي هذا كهن شبيه عشان يضع هنا وحال اللي يسقوا جيي أرتا nimankaas iyaga ah wax Alla wixii ay cudud iyo ciidan ay heli karayeen ay isugu geeyeen hadday tahay Puntland hadii ay tahay kooxa xaq jira hadii ay tahay Huwan hadii ay tahay kooxa markaasi waxa weeyaan la soo ururiyay oo kala qabaail kala duwan ah hadday tahay kuwa meel fog ka yimi xataa waxa ku jira kuwa markaas cutubiya ka tirsan oo dagaalkii laas aanad ka qayb galay oo ka tirsan markaasi maamulo dariska ah oo fogfog maamulo dariska ah oo fogfog oo qaarkood Soomaaliland ay dhabar ka saarto oo ay aad iyo aad markaas isugu dhadhajiso sida kilalka oo kale ayaa ka mid ah ciidamada ka mid ah kilalka ayaa goobtan markaas ka mid ah ciidamada lagu ururiyey bal hadda waxaynu isha ku hayn doonaa
ciirgaaba iyo dhanka ay u dhacdo Soomaaliland iyadu barkimada u dheer lama garan karo jamhuuriyaddu dhinacay wax u wado ma waxay doonaysaa ma dadka ayaanay ku qancin karin waxa la isweydiinayaa Soomaaliland ma dadka ayaanay ku qancin karin midnimo ayaynu qaadanaynaa dadka ayaanay kula dhicin midnimo ayaynu qaadanaynaa miya oo in ay markaas cadawga ciidamadeeda iyo maamuladeeda maamulkeeda iyo goboladeeda cadawga u nugleyso oo dhabarka ka jabiso oo iyadu ay markaas jilciso ayay doonaysaa aakhirkana markaas intii isku soo halaa ay idhaahaan wardaynagu ismaagan karno waxba ismayn dhabuuxinane innagana ayna raaciya intaa aynu isugu soo noqon doonana asalaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.